ururka samafalka dhalinyarada tubsan ayaa maanta deeq gaarsiiyay agoomaha ku nool 16 santar ee ka kooban tahay degmada Atulli Guuleed ee gobolka Faafaan. Degmada Atulli Guuleed ayaa 3 sano u dambeysay ku jirtay colaado oo ragaadiyay xoolo dhaqata beeraleyda ku dhaqan qabaleyada iyo sadarada hoos yimaada degmadani. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan gudoomiyaha ururka taakulada tubsan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waxaan joognaa wadada jirmo waa qayb kamid ah lixdii goobood ee wax ka qaybinaynay guud ahaan dhalinyarada tubsan ururka taakulinta tubsan waxay ku kala sugan yihiin maanta ay ka qaybinayaan ciidda ama ciidsiinta agoonta ay ka qaybinayaan iyo ka farxinaya agoominta guud ahaan 16 santar ee degmada iyo qayb lix goobood oo kala duwan ku qaybinaya tan maanta dudujir waa mid kamida masle qayb kale aan ku qaybin doonaa halka waxaan ku qaybinaa 14 qoys halka waxaan ku qaybinaa 38 qoys Atulli Guuleed waxaan ku qaybin doonaa 17 qoys Daarimi waxaan ku qaybinaynaa 72 qoys Eelbaxay iyo Gabagabana waxaan ku qaybinaynaa insha Allah dunida idaado marka guud ahaan tan waxay qayb ka tahay meelaha maanta aan ku qaybinayno wixii aad noogu soo dhiibteen agoontaas waan soo gaarsiinay idinkana waxaa la niga rabaa qurbo joog hadaa tihiin inaad u soo kordhisaan wixii aad agoontaas u keenayseen waxaana halkaasii hadallo bogaadin iyo mahadcelin isugu jira ka soo jeediyay gudoomiyaha degmada Atulli Guuleed waxaan aad iyo aad u salaamayaa ururka tubsan oo uu talagalay dad dhan 327 qoys inay gaarsiiyaan lacagahii ay ku iidi lahaayeen dadkaas oo ah agoon lacagaha kasoo waxay u wadaan oo kale oo iyaguna ay wadaan hadda dhar laftigood waxay mise way bixinayaan balse laakiin in aad dadkaaga aad wax u qabato waxa u baahan tahay inaad marka hore adiga kaa go'an tahay oad ka go'naasho waxay mugansa aad samayn karto ayay u baahan tahay marka annagu ka degmahaan waxaan leenahay ururka tubsan markii koowaad iyo markii labaad ma aha ugu dambeyntiina waxa iyaguna hadallo dhankooda ka dhiibtay qaar ka mid ah dadkii ay deeqdani soo gaadhay salaamu calaykum waxa weeya walaalaha iyo deeqday noo keenay ilaahaydan ugu mahadnaqaynaa 900 awlaadaha way nala koriyeen ilaahay baa mahadle salaam baan ku salaamaynaa 99 magaca ilaahay iyo 3 quraanka ku salaamaynaa deeq intaa ka badan inay noo keenayaan ayaan ilaahay ka rajaynaynaa waxa weeyaan deeqdan naloo keenay waa nala soo gaarsiiyay waanu haynaa haddana deeq ka badanna waanu baahannahay Sadaam Cabdi Xarago wararka telefishinka Star degmada Atulli Guuleed ee gobolka Faafaan.